ha ku faaneen nimcada Alle ku siiyay. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala nimcadiisa kuma siinin in aad ku faanto. Maanta in badan oo inaga mid ah waxaad arkaysaa iyaga oo ku faanayo nimcooyinka Rabbi siiyay. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kuma uusan siinin nimcooyinka dadka aan haysan in aad ugu faanto, sababtoo ah haddii aad maanta faraxsan tahay, mid baa murugaysan. Haddii aad caafimaad haysato, mid baa haysanin. Haddii aad socotid, mid baa socon karin oo lixaadka Ilaahay ka qaatay. Haddii aad adigu miyir qabto oo aadan waalayn, waxaa jira kumanaan waalan oo xirxiran. Haddii Ilaahay carruur ku siiyay, waxaa jira kuwa aan waxba dhalin, maalin kastana ku ducaysta in Ilaahay carruur siiyo. Haddii aad adigu tahay qof muslim ah, waxaa dunida ku nool boqolaal aan muslimiin ahayn. Haddii aad dheragsan tahay, mid baa baahan oo aan saaki quraacnin, qadaynin, cashaynin, meel uu seexdan haysanin. Haddii aad ladan tahay, mid bay maanta ka jaban tahay, yacni haysanin. Ha ugu faanin dadka waxa uu Ilaahay ku siiyay. In badan waxaad arkaysaa dad story ama statuska soo saaranayo iyaga oo cuntaynaya ama hanti Ilaahay siiyay ku faanayo. Maxay tahay sababta aad dadku tusayso nimcada Alle ku siiyay? Ma in aad ka hanti badan tahay ayaad tusaysaa? Ilaahay soo ma ahan mid awooda inuu kaa ceshto. Ogow, shalay maadan haysanin, maanta se waad haysataa. Shalay mid haystay maanta ma haysto. Shalay mid aan haysanin ayaa maanta haystaa. Mid shalay baahnaa ayaa maanta dabaqin mid ugu dheer saaran. Soo ma ahan marka nimcada Alle ku siiyay in aad Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ugu mahadnaqdid. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay, haddii aad isku daydaan inaad soo koobtaan nimcooyinka aan idin siiyay, ma soo koobi kartaan. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala nimcooyinkiis waxa uu kuu siiyay ayaa ah in aad uga mahadnaqdo nimcooyinka faraha badan ee Alle ku siiyay. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aayadda 7 ee suuratul Ibraahim waxa uu ku leeyahay, وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. haddii aad iga mahadnaqdaan nimcooyinka idin siiyay, waan idin siyaadin. Haddii aad igu kufridaanna, cadaabkaygu waa uu daran yahay.